kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbaad joogtaan kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararku idiin hayo fagaara production waxaana ka mid a dowladda soomaaliya oo sheegtay inaysan duulaan ku ahayn taliya saadiq john digniin adagna u dirtay dadka colaadda hurinaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo magaalada muqdisho xilli ay sii kordhayso xiisadda u dhexaysa dowladda soomaaliya iyo taliye hore saadiq john allaha u naxariistee waxaa goor dhow muqdisho lagu aasayaa guddoomiyihii degmada xamar jajab oo kaxo hubaysan xalay ku dileen deegaanka garisbaale maxaa ka soo baxay kulankii taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed warkeenna ayaad ku daawan doontaan madaxweynaha somalilan oo ka hadlay colaadda gobolka sool xilli dad badan ay ku geeriyoodeen dagaalkaasi madaxweynaha maamulka puntland oo hortegaya maanta baarlamaanka maamulkaas xilli uu xalay kulan la qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan qodobo dhowrana ka hadlay intaasi waa qaar ka mid a wararka xilligan aan idiin hayno iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal intaynan u gudagelin wararkeenna daawada waxaan kaa codsanaynaa haddaad horay noola joogta sheergaree laygaree muuqaalka oo gaarsii saaxiibada kula midka haddaad nagu cusub tahayna soo dhowow oo subscribe dhe jannalka si aad u heshid xogaha muhiimka halkan soo gelino waxaan ku bilaabayaa wararkeenna wasiirka amniga soomaaliya xasan xundubey oo shir jaraa'id qabtay isagoo ku sugan gurigiisa ayaa si rasmiya u sheegay in dowladdu aysan wax qorshaha ka lahayn inay weerarto ama soo qabato saadiq cumar xasan saadiq john wasiirka ayaa beeniyey in markii horeba qorshahaasi jiray iyadoo la ogaa in habeenkii arbacada ciidamo badan la duldhigay xaafadda shiir kale oo markaas uu ku jiray saadiq john sidoo kalena mar kale halkaas ciidan la geeyey xalay kadib markuu saadiq ku laabtay isagoo kasoo tagay gurigiisii agagaarka garoonka aadan cadde arrinta ku saabsan saadiq cumar xasan saadiq john taliyii hore ee booliiska gobolka banaadir dowladdu haddii ay rabto inay tallaabo ka qaado saacadii hore ayay ka qaadi lahayd laakiin lama qorshayn ninkaas arrintiisa in wax tallaabaa laga qaado meesha hadda uu degan yahay oo xaafado bulsho nabdoon degan yihiin ah in la weeraro wax dan oo ku jirta ma lahan ayuu yidhi wasiirka amniga xundubey ayaa digniin culus u diray dad uu sheegay in arrintan ay siyaasadaynayaan oo ay qas hurinayaan waxaana leenahay buu yidhi faraha kala baxa xundubey ayaa dhinaca kale xaqiijiyay in ciidamada dowladda in furfur iyo kala daadin lagu hayo oo ay ka shaqaynayaan siyaasiyiin waxa uuna ka dalbaday in aan ciidamada la kala furfurin oo siyaasadda laga heshiin doono xaaladda shiir kale ayaa xalay aad u kacsanayd waxaana halkaas gaaray xildhibaano ku beel ah taliyihii hore ee booliiska gobolka banaadir si bay sheegeen ay u garab istaagaan iyadoo sidoo kalena dibadbaxyo waaweyn ay ka dhigeen shacab halkaasi deganaa oo ku qaylinayay dooni mayno dowladdan sidoo kale xildhibaano iyo odayaal ku beela taliyihii hore ee booliiska gobolka banaadir ayaa sidoo kale shir jaraa'id halkaas ku qabtay iyagoo sheegay inay beeshoodu ay ka difaacayso dowladda soomaaliya taliyihii hore ee gobolka banaadir waxaana sidoo kale shacabka muqdisho ugu baaqeen inay iska difaacaan dowladda soomaaliya madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa kulan gurigiisa kula qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka jeneraal odawaa yuusuf raage xilli ay kacsan tahay xaaladda siyaasadeed ee dalka kulanka oo ka dhacay hoyga sheekh shariif sheekh axmed uu ka degan yahay magaalada muqdisho ayaan la ogeyn waxyaabaha rasmiga ee looga hadlay mana jirto cid weli warbaahinta uga warbixisay waxaase soo baxaya warar sheegaya in kulanka diiradda lagu saaray dooda cusub ee ka dhalatay muddo kordhinta uu golaha shacabka u sameeyey hay-adaha dowladda federaalka soomaaliya wararka ayaa sheegaya in sheekh shariif sheekh axmed uu taliyaha ciidanka xoogga dalka ugu baaqay inaan ciidamada loo adeegsan dana siyaasadeed oo gaara madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa toddobaadkii hore sheegay in muddo kororsiga dowladda federaalka uu dalka dib ugu celinayo xilligii adkaa ee laga soo gudbay sharciga gaarka ee jihaynta doorashooyinka dalka ayaa sii kala fogeeyey dhinacyada siyaasadda ee dalka oo in muddo ahba ku kala qaybsanaa dhabbaha loo marayo doorashooyinka dalka si kastaba ahaatay magaalada muqdisho ayaa waxaa ka socda kulamo iska soo hor jeeda waana xilli qaybo ka mida magaalada ay xiisadi ka jirto allaha u naxariiste waxaa maanta lagu wadaa in magaalada muqdisho lagu aaso guddoomiyihii degmada xamar jajab maxamed cabdi axmed xayle oo kaxo hubaysan ay xalay dileen isaga oo sii gelaya hoygiisa oo ku yaala deegaanka sarkuusta oo ka tirsan garisbaale afhayeenka ciidanka booliiska soomaaliyeed sadiiq aadan cali duudishe ayaa xaqiijiyey dilka guddoomiyihii degmada xamar jajab afhayeenka booliiska ayaa tilmaamay in kooxo baastoolada ku hubaysan islamarkaana watay mooto bajaaj ay dileen guddoomiyaha
محمد عبدي أحمد يا حلك قدومي إني مدى دقمة حمر ججب لو مقعابي شنتي بشي سبتمبر أي سنة كي لبا دكوني لبا تنكي أو قدومي لبا أو بلا قدوهود لو قد لما قالة مقدشو كوبي لبا تنكي بشي جنوري أي إهد مركي لدلي قدومي دقمة هودان عبد الحكيم عبد الرحمن عيسى لغا جون أو كل انتا إسرساسين عيدان كبوليسك إلا لدي سكود حمرتي انتا أو دحاي سيسقو زيادة آدان عدي يهو الوداق dilka gudoomiyaha degmada xamar jajab ayaa ku soo aaday xilli ay dhilo culadeed ay ka soo cusboonaatay magaalada muqdisho taas oo u dhaxeysay ciidamada dawladda iyo ciidanka amar qaata taliye hore ee booliska gobolka banaadir madaxweynaha maamulka puntland siid abdullahi dani ayaa waxa lagu wadaa in saacadaha soo socda maanta sabtiya uu hortago golaha wakiilada puntland gudoonka golaha wakiilada puntland ayaa qoraal u diray xilibanada waxa uu habeenkii khamiista ku wargeliyay in sabtida ay u diyaar garoobaan kulanka uu golaha la yeelanayo isla markaana uu hor imaanayo madaxweynaha puntland xilibana ka tirsan baarlamaanka puntland ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha dani uu golaha uga warbixinayo ismariwaaga ka taagan doorashooyinka soomaaliya iyo mowqifka ay puntland ka qaadan karto muddo kororsiga hay'adaha dawladda madaxweynaha maamulka puntland siciid dani ayaa waxa uu kulanka ka jeedin doonaa khudbad la xiriirta xaaladda siyaasadeed ee soomaaliya shirkii fashilmay ee afisyooni iyo muddo kororsiga ay sameeyeen golaha shacabka madaxweynaha puntland ayaa xalay waxa uu la tashiyo la sameeyey siyaasiyiin iyo qeybo kale oo ka mida bulshada waxaana la filayaa in puntland iyo jubbaland ay go'aan isku mida ka qaataan xaaladda xilligan ka taagan soomaaliya xubno ka tirsan ururka al-shabaab ayaa la wareegay deegaanka bacaadweyn ee gobolka mudug ee dowlad goboleedka galmudug la wareegitaanka al-shabaab ee deegaanka bacaadweyn ayaa waxa uu yimid kadib markii ka hor deegaankaas ay isaga baxeen ciidamada dowladda soomaaliya oo gacanta ku hayay la wareegitaanka ururka al-shabaab ee deegaanka bacaadweyn ayaa waxa uu saameyn ku yeelan doonaa isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalooyinka cadaado hobyo iyo gaalkacyo al-shabaab ayaa baraha taageera ee internetka waxay ku soo qoreen inay si nabada ula wareegeen deegaanka bacaadweyn islamarkaana xilligan wixii ka dambeeyay ay maamuli doonaan waxaana weli aan ka hadlin laamaha amniga ee maamulka galmudug dhowr jeer ayaa sidan oo kale deegaanka bacaadweyn waxaa ku dagaalamay ciidamada dowladda gaar ahaan qeybta 12aad oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo al-shabaab oo dhinaca taasoo sababtay inay deegaankaas la difaaco dagaal beeleed hubaysan ayaa saacadii lasoo dhaafay ka dhacayay ceelka dabardhalool oo koonfur kaga beegan degmada dhudun ee gobolka sool waxaana dagaalka ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac fara badan laba maleeshiya beeleed ayaa isku haysta ceel biyoodka iyadoo dad rayid u badan ay ku dhinteen dagaalka dhex maraya labada maleeshiya beeleed waxaana ka hadlay madaxweynaha somaliland madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi waxa uu baaq nabadeed u dirayaa beelaha dirirtu ku dhex martay ceelka dhabardalool ee maamulka gobolka iyo hay-adaha amniga ayuu sidoo kale faray inay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo nabadda kasoo horjeeda madaxweynaha somaliland waxa uu baaq nabadeed u dirayaa baa la yidhi beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay ceelka dhabardalool ee degmada xudun oo dhaca waqooyi bari ee gobolka sool dagaalkaasoo ka kacay ceel biyood ku yaala degmada xudun waqtigan ma aha macquul in la daadiyo dhiig dad muslima sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa kuwa colaada hurinaya inay ka waantoobaan oo ay u turaan dadkooda maatida ah ee aan waxba galabsan iyo aakhiradooda iyadoo weliba lagu jiro bisha barakaysan ee ramadaan oo ah bil cibaado madaxweynaha somaliland wuxuu ugu baaqayaa waxgaradka waayeelka culimada iyo aqoon-yahanada labada dhinac ee dirirtu dhex marayso inay xasilooni ku soo dabaalaan xaaladda hadda taagan dhexdana u xirtaan sidii loo joojin lahaa khasaaraha uu sababay dagaalka beelaha walaalaha ah taas oo ah waxaan wanaagsanayn dagaalkan u dhexeeyay labada maleeshiya beeleed ayaa waxaa ku dhintay dad aad u fara badan iyadoo dhaawacyaduna ay xadka dhaafeen ugu dambeyntiina waxgaradka dhallinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyey kana aragti dhiibtay la wareegitaanka ciidamada xoogga dalka ee howlgallada ay kala wareegeen ciidamada amisoome nabad ilaalinta u jooga dalka iyagoo ku tilmaamay tallaabo dhinaca horumarka oo la qaaday inay tahay caddaynaysana in ciidanka soomaaliyeed wax badan iska bedeleen haddaan sidan kusii soconana bay yidhaahdeen waxaa hubaala in ciidankeennu la wareegayo amniga iyo kala dambeynta dalka ciidamo shisheeyana wax looga baahanaynin sidoo kalena al-shabaab ay waddanka ka saari karaan ciidankeenna arrintan ayaa imaanaysa xilli shir laba cisho magaalada muqdisho uga socday taliska ciidanka amisom iyo taliska ciidanka xoogga dalka taasoo laysku afgartay kuna soo gabagaboobay in taliska ciidamada xoogga dalka lagu wareejiyo hogaaminta qorshaha howlgalka amniga dalka lagu sugayo si hore loogu socdo
dowladda federaalka Soomaaliya qaramada midoobay ee midowga Afrika ayaa ku heshiiyey in joogitaanka ciidamada AMISOM lagu daro ilaa bisha December 2019 balse hoggaaminta qorshaha amniga dalka lagu wareejiyo dowladda federaalka ee taliska ciidanka xoogga dalka isla markaana ciidamada AMISOM ee dalka jooga ay ka wada amar qaataan dowladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee taliska ciidanka xoogga dalka taliyaasha ciidamada xoogga iyo AMISOM ayaa isku raacay in la dejiyo bartilmaameedyo ay ku midoobaan si loo xoojiyo howlgallada ka dhanka ah mintidiinta iyadoo sidoo kale la isku afgartay in horey loo dhigo doorka ku aadan sugidda amniga taliyaha ciidanka xoogga dalka odhawaa Yuusuf Raage ayaa ku booriyay waxyaabaha ka soo baxay shirkan ay noqdaan kuwa laga miro dhaliyo oo aysan qoraal ku koobnayn si dhibaatooyinka argagixisadu ku haysa shacabka looga dulqaado dhankooda hoggaanka ciidamada AMISOM ayaa soo dhaweeyey waxayna sheegeen inay xoojinayaan howlgallada ka dhanka argagixisada ee ka qayb qaadashada waxyaabaha loo igmaday guud ahaan warkeed ka daawanayseen Fagaar Production waa naga intaa intaan warkan warxiga ku kulmi doona nabadgelyo.